ula jeeray jiraya ayaa qirtay in ciidamadeedu ay ka qayb galeen dagaalka gobolka Tigray waqooyiga Itoobiya, laakiin waxay wacad ku martay inay la soo bixi doonto xilli uu sii kordhaya cadaadis caalami ah. Qiraalka cad oo ah kii ugu horreeyay ee kaalinteeda jiraya dagaalka ayaa lagu sheegay warqad cad oo uu daabacay habeenimadii Jimcaha wasiirka warfaafinta ee dalkaasi, oo ay qirtay safiirka Eritrea oo fadhida xarunta qaramada midoobay una dirtay golaha amniga. Ra'iisul Wasaaraha Itoobiya Dr. Abiy Ahmed ayaa bishii Noofeembar ciidamo u diray gobolka Tigray si ay hubka uga dhigaan uguna xiraan hogaamiyeyaasha xisbi siyaasadeedka gobolka maamuli jiray TPLF. Dowladda Itoobiya iyo Eritrea ayaa muddo bil ah waxay beeniyeen in Eritrea ku lug lahayd dagaalkaasi, taasi oo kasoo horjeeda marag furka ka imanaya dadka deegaanka, ururada xuquuqda shaqaalaha gargaarka, diblomaasiyiinta iyo xitaa qaar ka mid ah saraakiisha rayidka iyo milatariga dalka Itoobiya. Abiy Ahmed ayaa ugu dambeynsi wuxuu bishii Maarij qirtay joogitaanka Eritrea mar uu la hadlayay xildhibaanada, wuxuuna ballan qaaday inay ka bixi doonaan. Nadiire Maxamuud Axmed, Star TV, Hargeysa.